barka subaxnimo calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kanbeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah boqolaal askari oo lagu soo dahobray dalkaasi eritrea oo laga soo dejiyey xamar islamarkaasina ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan doorashada madaxweyne farmaajo uu qabanaya sidoo kalena waxaa warar qaar ay sheegeen in la rabo in lagu caburiyo mucaaradka sidaan horay wararkaynii hore ugu tabinay 5,000 in ka badan ciidamadaasi ayaa lagu soo tababaraya dalkaasi eritrea garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ayaa shalay iyo durraad kasoo degay boqolaal askari oo tababar ku soo qaatay dalkaasi eritrea sida ay calansida media u xaqiijiyeen saraakiil halkaasi ku sugnay garoonka ciidankan oo muddo dheer ku maqnaa dalkaasi ayaa wax war ahi laga helin muddadii ay maqnaayeen waxaana waalidiintii dhalay looga kaxeeyey in la geyn doono dalkaasi qatar oo halkaas lagu soo tababari doono laakiin isla markiiba dowladda federaalk soomaaliya ayaa u wareejisay dalkaasi eritrea diyaaraddii sabtidii soo degtay ama kasoo degtay garoonka diyaaradaha aadan cadde oo laga leeyahay dalkaasi eritrea ayaa keentay ciidan lagu sheegay ilaa 250 askari waxayna muqdisho ka qaaday shalay dhallinyaro kale oo tababar loo rabo islamarkaasina halkaasi loogu celiyey sidoo kale diyaaradda kale ayaa shalay kasoo degtay garoonka muqdisho waxaana la sheegay inay keentay ciidan kale oo tababar kusoo qaatay dalkaasi eritrea ciidanka tababarka soo qaatay ayaa la sheegayaa inay qabaan tababar aad u weyn oo gaar ahi waxaana loo qorsheynayaa ilaalinta doorashooyinka soomaaliya halka siyaasiyiinta qaar ay sheegeen in loogu talagalay in lagu caburiyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka musharaxiinta isla markaasina halkaasi lagu caburiyo in rasmi ah looma oga tirada guud ee ciidanka hase yeeshee warar qaar ayaa sheegaya inay gaarayaan ilaa 2,000 isla markaasina loogu talagalay inay si gaar u ilaaliyaan madasha ay ka dhacayso doorashooyinka ee madaxweyne farmaajo dhowr bilood ka hor ayaa warbaahinta waxaa qabsaday hooyooyin soomaaliyeed oo ka cabanaya in wiilashoodii loo qaaday dalkaasi eritrea aysan muddo bilo ahi warkahaynin hooyooyinkaasi ayaa markii dambe si gaar ahi loola hadalsiiyey wiilashoodan kuna qancay islamarkaasina qaarkood la sheegay inay weli jiraan dalkaasi qatar si kastaba ha ahaatee dhowr bil ka hor ayaa warbaahinta calansida media waxa ay tibisay in madaxweyne farmaajo iyo khayre ay diyaarsadeen ciidamo aad u fara badan oo lagu soo tababaray dalkaasi eritrea isla markaasina ugu talagaleen inay ilaaliyaan meelaha doorashada ka dhacayso iyo qaarkood loogu talagalay in lagu caburiyo ama lagu cabsiiyo madaxda ciidamada madaxdii hore ee dalka isla markaasina qof kasta oo mucaarad ku ah fila soomaaliya si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii warar dheeri ah oo kusoo kordha ciidamadaasi iminka lagu soo gurayo muqdisho dhinaca kale fila soomaaliya oo war ka soo saartay wadahadallada jabuuti ee halkaasi somaliland iyo soomaaliya madaxtooyada soomaaliya ayaa qoraar rasmi ah ka soo saartay shirkii jabuuti ee dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka somaliland iyo hadalladii uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa khudbadiisii waxaa ka mid ahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirkii dab u heshiisiinta dowladda federaalk soomaaliya iyo somaliland ayaa tilmaamay maamuuska walaaltinimo ee ku xeeran wadahadallada iyo himilada shacabka soomaaliyeed ay u qabaan horumarka nabadda iyo midnimada ayuu yidhi madaxweynaha ayaa muujiyey ifafaalo shacabka iyo dowladda soomaaliya ay ku qabaan gogosha ay fidiyeen walaalaheena dalka jabuuti shacabka iyo dowladdaba maadaama ay baal dahabe kaga jiraan dowladda dowlad dhiska dalkeena iyo garab istaagga shacabkeena soomaaliyeed ayuu yidhi madaxweyne farmaajo 20 sano ka hor maanta oo kale dib u curashada qaranka cusub ee soomaaliya waxaa lagu yegleelay ayuu yidhi halkan aynu joogno ee carta ee jabuuti oo hogaamiyey ama hogaamiye u yahay mudane ismaaciil cumar geele kaas oo martigeliyey shirkii dib u heshiisiinta ugu weynaa ee soomaaliya loo qabto kaas oo dhabbaha u xaaray dowladihii isxigxigay ee soomaaliya yeelatay maanta dhab ahaantii waxaa qormaysa ayuu yidhi taariikh kale madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo ay garbaha ka fadhiyaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ra-iisul wasaaraha qaranka soomaaliya mudane xasan cali qeyre wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo heer qaran ahi ayaa la wadaagay madaxdii kulanka kasoo qayb galay iyo beesha caalamka sida dowladda federaalk soomaaliya ay uga go'an tahay in wadahadal maanfuran oo miradhal ahi lagu xaliyo tabashada walaalaheena soomaaliland halkan waxaan maanta u joognaa in aan furno wadahadalka taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo somaliland oo muddada dheer la sugayey si aan ugu xaajoonno mid ka mid ahay qodobada ududhaxaadka u ahay si loo gaaro nabad waarta iyo barwaaqo ay helaan bulshadeena soomaaliyeed ayaa ka mid ahayd hadalladii oo halkaas ka jeediyey madaxweyne farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane farmaajo ayaa ugu mahad celiyey walaalkiis madaxweyne ismaaciil cumar geele shacabka iyo dowladda jabuuti martigelinta shirkaasi isaga oo ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha etoobiya mudane abiy axmed
safarkiisa dowladda Mareykanka ama safiirka dowladda Mareykanka mudane Donald Yamamoto urur goboleedka Igad iyo Midowga Yurub kaalintooda dhiirigelinta ee ku aadan qabsashada shirkani taariikhiga ah ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, hordhaca wejigii hore ayaa xalay sida aan tabinmanabo halkaasi ku burburay, isla markaasina lama oga maanta inay ku mid doonaan ama ay ka soo kala tagi doonaan. Siyaasi caan ah oo soo bandhigay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya aqoonsiga Jubbaland isla markaasina dhulka la jiiday, hogaamiyaha xisbiga wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay qorshaha madaxweyne Farmaajo ka leeyahay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo sidoo kale aqoonsiga madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aqoonsaday hase ahaatee waxa uu doonayaa in 2 sano uu ku darsado. Qoraalkiisi ayaa waxaa ka mid ahaa iyo faalladiisi madaxweyne Farmaajo weli kama quusan qorshihiisa muddo kordhinta ee 2 sano ahaa markaad eegto qaabka uu doonayo in uu ku maareeyo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaalilan go'aanka uu ka soo saaray Jubbaland iyo gogosha aan mudaysnayn ee shirka dowlad goboleedyada uu ballamiyey isla markaasina aan waqti uusan ku salaynin. Farmaajo wuxuu ku taamayaa in uu Jubbaland heshiis kula gaaro Soomaalilan, heshiiskaasi oo dhigaya wadahadalada 2 dhinac lagu soo afjaro muddo 2 sano ah. Wuxuu Farmaajo ku andacoon doonaa in heshiiskaasi uu isaga dhammaystirayo maadaama uu isaga u galay heshiiskaasi, sidaa daraaddeedna si joogistiisa ay lagama maarmaan u tahay danaha midnimada Soomaaliya, isla markaasina sidaasi ay arrinta ku dhacdo. Dhinaca kale, waxaa madaxtooyada kasoo baxay qoraal uu Farmaajo ku saxiixan yahay, kaasoo madaxweyne ku meel gaar ahi u aqoonsanaya madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madobe. Tani waxay daaha kar qaaday ama daaha ka rogtay in madaxweyne Farmaajo uu yahay ninka sida tooska ah ugu jira dagaalka Jubbaland, isagoo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba waxba ka soo qaadin 2 sano ee uu qoraalkiisa ku sheegay ayuu ku doonayaa. Gorgortan Axmed Madobe iyo Puntland lagu ogolaysiinayo muddo kordhinta 2 sano ee Farmaajo. Dhinac kale, Farmaajo oo ka jawaabaya cadaadiska kaga yimid beesha caalamka ay doonaya in uu majaxawaabiyo dadaalada aqalka sare ayaa ka baaqay ayaa ku baaqay shir ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka isugu yimaadaan, kaasoo aan lahayn muddo cayiman. Wuxuuna doonayaa in shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu dhaco kulanka guddiga doorashooyinka ay baarlamaanka ka hor imaanayaan. Kadib, guddiga ayaa baarlamaanka ka codsan doona muddo kordhin si ay doorasho qofii cod ahay u qabtaan, isla markaasina arrintaasi uu iminka bannaanka soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Horey ayaa dhowr jeer ayuu yiri horey ayaa dhowr jeer u sheegay in Soomaalidu ay ku sirantay madaxweyne Farmaajo, laakiin Farmaajo qudhiisana uu Soomaalida ku siran yahay. Waxaan ka maangal ahayn raba inuu ka gado. Haddaba waxaa ugu baaqayna, ayuu yiri, aqalka sare in uu sii wado dadaalkiisa uu saamilayda siyaasadda isugu keenayo cayimanna oo waqtiga cayiman halka ay ka dhacayso gogosha la isugu imaanayo. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo in ay ka waantoobaan gacan siinta qaska iyo fidnada ay madaxtooyada Soomaaliya la maagan tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa ku aadan dhacdooyinka isdaba yaalla ee dalka siima ahaan karo, ayuu yiri laacib siyaasadeed oo aan kaalin muuqata ku lahayn siyaasadda dalka. Xisbiyada siyaasadda waa in ay ka tashadaan sidii shacabka u tusi lahaayeen hagardaamada ay madaxtooyada la damacsan tahay dalka, waana in ay abaabul muuqda sameeyaan wadajir diyaar arrintaasi ay u noqdaan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna musharaxa xilka madaxtinimada. 30 sano ee lasoo dhaafay ayaan darro ka weyn sooma marin, ayuu yiri Soomaaliya in kursigii dalka ugu sarreeya ee madaxtooyada fidno qas iyo qalalaase si ula kac ahi loogu abaabulo xukuumaddii iyo baarlamaankii ay noqdaan awood aan wax dheeli tiri karin, ayuu yiri. Soomaaliya waxay taagan tahay kala bayrka siyaasadeed, ayuu yiri. Soomaaliya waxay taagan tahay kala bayr siyaasadeed oo ay ku kala baranayso dadka fidnada filla Soomaaliya raacsan iyo kuwa diidan ee doonaya in ay dalka iyo dadka badbaadiyaan taariikhna ay qormaysa, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qorshihii madaxweyne Farmaajo uu ka damacsan yahay Jubbaland iyo wadahadalada Soomaaliland bannaanka soo dhigay kashifaad xoogganna dusha u saaray.